kulankan madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ismaaciil cumar geela uu la yeeshay wasiirka gaashaandhiga ee dalka etoobiya marwacaasha maxameda oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa waxaa dhinaca madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka gaashaandhiga jabuuti cali xasan bahtona wasiirka arrimaha dibadda maxamuud cali yuusuf wasiirka madaxtooyada u qaabilsan maalgashiga cali geelle taliyaha guud ee ciidanka gaashaandhigga jabuuti genaraal zakariya sheekh ibraahima madaxa amniga qaranka xasan siciid khayre iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dalka jabuuti halka dhinaca wasiirka gaashaandhiga ee dalka etoobiyana ay ku wehelinayaen saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga ee dalkaasi madaxweyne ismaaciil cumar geelle iyo wasiirka gaashaandhiga etoobiya ayaa kulankaasi kaga wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka labada wadan markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa wasiirka gaashaandhiga ee dalka etoobiya caasha maxamed waxay faahfaahasay waxyaabiyi kaga wada hadleenah madaxweyne ismaaciil cumar geelle kulankaasi ay saaka la qaadatay dalalka jabuuti iye etoobiya waa laba dol oo la xidhiid walaaltinimo oo soo jireena waxaanan ugu mahad celinaya madaxweynaha jabuuti oo soo dhaweyn wanaagsan noogu sameeyey xarunta madaxtooyada dhinaca kale wasiirka gaashaandhiga ee dalka jabuuti cali xasan bahton oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in safarka wasiirka gaashaandhiga etoobiya ee jabuuti ay ku timid ay markhaati u tahay xidhiidhka wanaagsan ee udhexeeya jabuuti iyo etoobiawaaa hi maamed wasiirada gaashaandhiga etobia ayaa o kutimjabmiymadaenya ay ka sido rulwsaaraha dr aby iyo hicibka etopia oo alan timo usoo jeedinaya shicibka jabuuti waxaad ogtihiin in xidhiirka labadoodan ayyihiin xidhiir taarikhiya walaaltinimo dhaqan midnimo ku salaysan oo muujinaya muhiimiyadda xidhiirka ka dhexeeya labadoo dan taas oo a maanta ku sii birtay xiriir dhaqaale oo aad muhiimua marka in labada wadan ay wada tashadaan ay wada haqeyaan a horumarka iyo dadaalka wadaagaan ayaa socdaalka muujinaya iyadoo de ay khaas u tahay qaybtii gaashaandhiga labada waddan oo kule halboloah jiritaanka iyo wada shaqaynta iyo horumarka dhaqaalaha sal u ah farxad gaara nata inaan kusoo dhaweyno jibuuti